madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay deegaanka Laanta Hawada oo bariga kaga beegan magaalada Garoow. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay kadib waxaa loo galbiyay guriga madaxtooyada Puntland, halkaas oo madaxweynuhu warbaahinta kula hadlay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyay safarkiisa uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta oo uu muddo 4 maalmood ku maqnaa. Dhanka amniga, taakulada ciidamada iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale, dacan markaa meesha tagayna waxaa la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dhulka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegana, dacan maxamed ayaa door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo madaxda dowladda Imaaraadka, kala hadlo dadka Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanadka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga kuleh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo warshadaha aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meesha u tegnayaa runtii muddad soo jitabaysay ay ahayd ballaarinta dekadda boosaasood hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka, DP World iyo PRO. Hawshaasina meel facmay maraysa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow aad u dhow lagu dhawaaqi doono ka meri ku guulaystay tenderkii waa ku maaraya meesha u dambeysay ballaarinta dekadda. Insha allah yaro waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalku meesha ku tegay oo ahaa mid baradhada, mid buu kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wixii door oo naga aadan inaan ka qaataay waa mid aan aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaana huran, ayada ayaana ugu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hambal taagaysaah, waxaa runtii haboonaan lahayd inaad qof meel kale u hambal taagay inuu meesha uga aado iyo u aado, intii joogaysaana inay imaanka isku jaristo ay wanaag iyo qabsho ku soo taagayaa runtii. Waxaan jeclaan lahay Puntland waa isku filan tahay, waa isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha allah haddii la hayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa mar warbaahintu ay wax ka weydiisay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu uga jawaabay arrinta sida tan: dowladda federaalk waxa dhibaatada dhex yaalaana ma jiraan, raaxa dalka uu sameysana saaxiibo dhuubaanahay, laakiin dunta Puntland waa dunta Puntland. Anu waxaan madaxweynaha Puntland waxay su-aalyeenaa, waxaa la ii doortay inaan dadkan horumarkooda, nabadgelyadooda inaan ka shaqeeyo dantaasina marka meel kasta oo inala gashan insha allah waanu u tegaynaa, waana maaragta u aadeyna dilahay. Arrin baryihii dambe haysatay abraha bulshada oo ahayd Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaad baa imaanaya, bahor baa imaanaysa, dagaala imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariicda imaanaysa, dunyada wax walba Muqdisho. Dad waxaa weeye Soomaalidu marka sida la sumayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaanti, aan lagu mashquulin caasimada keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihi dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago, sidoo kale baawarkana la wadaago, awoodana la wadaago, mas-uuliyadana la wadaago. Intaas weeye, intaasi la fahmaa loo baahay, waa la fahmsan yahay. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.